mashruucan ayaa ujeedadiisu tahay ta howlaha wasaaradda howlaha guud ee heer federaal maamul goboleed iyo maamulka gobolka banaadir si looga abuud in ay si madax banaan u qorsheeyaan u maarayaan isla markaana ay u kormeeraan mashruucyada dhismaha kaabiyaasha iyo weliba dayactirka si loo nidaamiyo horumarka wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir ee tan dowladda federaalka soomaaliya howlka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo kulankaasi lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro wasiiru ku xigeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyada oo halkaasina goob joog ka ahaa agaasimaha waaxda kormeerka iyo tayeynta wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka soomaaliya waxaan ugu horreyntii goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka soomaaliya axmed diiriye raage isaga oo ku hadlayay afka wasiirka wasaaradda howlaha guud waxaan goobasho ku joognaa magaalada baydhabo ee xarunta maamul goboleedka koonfur galbeed ujeedada booqashadeenna ayaa ah tallaabooyin daba socda fulinta mashruuca tayeynta wasaaradaha howlaha guud ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal labadaba mashruucaas oo la yidhaaha somalia strengthening institution for public works project mashruuca waxaa naga kaalmeynaya bankiga horumarinta africa oo loo yaqaano african development bank higsiga fog ee bankiga ayaa wuxuu yahay horumarinta kaabiyaasha dhaqaalaha dalka iyadoo loo marayo wasaaradaha howlaha guud ee federaalka iyo midda maamul goboleedyada maadaama mar haddii kaabiyaasha dhaqaalaha laga hadlayo ay muhiim tahay wasaaradda ku rool kale oo mar walba lagala xaajoon haddii kaabiyaalaha maqashayn waa wadooyinka dekedaha eraboorada iyo macnaha transportation systemkii waxaa mar walba ay hoos tagtaa wasaaradda howlaha guud marka barnaamijku wuxuu ku qotomaa sidii loo hormarin lahaa wasaaradda howlaha guud maamul goboleedyada iyo heer federaal labadaba waxaa sidoo kale goobta khudbad ka jeediyey wasiiru ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya master maxamed xaaji oo si weyn uga hadlay muhiimadda mashruucyadan isaga oo carabaabay in uu waqti yar uu u xadidan yahay mashruucan lagana doonayo in la dardargeliyo si looga wada faa'iidaysto waqtiga yar ee ka harsan mashruucan maadaama mashruucu uu yahay mashruuc ballaaran oo intaasoo lacag la gelinayo qoladii noo keentay waa bogaadinayaa oo wasiiradu kow ka tahay in loo soo daadihiyo la keeno baydhabo maamul goboleedka loo keeno taas waa bogaadinaya waxaan kale u bogaadinayaa agaasimaha guud matalaya wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka oo iyagana kasoo shaqeeyey oo kii interiga wasaaradaha dhan u ah in mashruucyadan iyo wax la mid a ay iyagana soo qabtaan una soo daadihiyaan maamul goboleedyada iyagana waa bogaadinayaa waxaa gebagabadii goobta khudbad ka jeedisay wasiiradda wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya fatxi ibraahim baxuur waxayna ay ka hadashay mashruucan iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay bulshada maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya hay-adda UNOBS ujeedada booqashadooda ayaa ahayd mid daba socoto fulinta mashaariicda tayeynta wasaaradaha howlaha guud ee federaalka run ahaantii aada iyo aada ayay farxad noogu ahayd inay noo keenaan workshopkan aan muddo sugaynay run ahaantii wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda UNOBS waxayna soo gaarsiiyeen qalab video conference ah ay wasaaradda howlaha guud aada ugu baahneyd qalabkaasoo u isticmaali doono shirarka waa mashruucii ugu ballaarnaa oo xambaarsan faa'iidooyin badan oo waxtar u leh dhallinyarada haddii la gudagalo shaqo abuur la samaynayo dhallinyarada maadaama dhallinyarada intoodii badan shaqo la-aan ku hayso deegaanada koonfur galbeed soomaaliya si looga faa'iidayo dhallinyarada ku dhaqan deegaanadan koonfur galbeed soomaaliya waxaana mashruucan soo bilowday sannadkii 2016 waxaana uu gebagabadiisu ay ku eg tahay sannadka 2019 tii uu socday barnaamijkan si wada jir ah u taabagelinayay hay-adda BOS iyo weliba bangiga horumarinta africa ban oo ku bixiyey lacag gaarayso $900,000 si uu barnaamijkan u noqdo mid taabagal ah isla markaasna bulshada ku dhaqan guud ahaanba geyiga soomaaliya wax badan shaqo abuur looga sameeyo xasan cali daawud xasan sheelare tv ga caalamiga star tv baydhabo janaay